سلطانka guud ee beesha Muuse Dheri ee bariga gobolada Soomaaliland Sultan Farxaan Xasan Saciid oo maanta TV-ga caalamiga ee Bulsho TV wareysi gaar ah ku siiyay gudaha magaalada Ceregabo ayaa ugu horeeyba ka hadlay dhiirigelinta madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu sameeyay beelaha uu ka soo jeedo iyadoo sidoo kale uu madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu gobolada bariga Soomaaliland il gaar ah ku eego gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo sidoo kale waxa uu sultanku ka hadlay xaaladda gobolka Sanaa gaar ahaan meelaha dhaqaale ee uu leeyahay gobolku isagoona madaxweynaha Soomaaliland mar labaad ugu baaqay inuu madaxweynuhu kor u qaado u sameeyo beeyada gobolka Sanaag anigoo ku hadlaya afka Reer Sheekh Muuse Dheri ahna sultaankii gobolada bariga ee Sanaag mudane madaxweyne gobolkan Sanaag waxa kaliya oo aan iib geyn jirnay xoolaha nool iyo waxa weeye beeyada xabkaha iyo falaayonka hase ahaatee xoolihii maanta inkastoo nimco ku jirno Ilaahay nimcayna siiyay haddana xoolihii abaartii baa yaraysay oo gobolku wax xoolaha maanta dee la iib geeyo ma leh waxa kaliya laf dhabar noo ahayd oo gobolka dhani ku tiirsanaa waxay ahayd maydida shirkadda xabkaha iyo faleemka tiina waxa weeye waa nalaga joojiyey mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo sii dayso oo waxa weeye shirkaddii asli maydi aad u sii dayso shaqadii ay gobolka ka haysay taasoo ay bulshada gobolka joogta dan ugu wada jirtay anigu ka suldaan ahaan waxaan ku hadlayaa ma aha ii dheh ee waxa weeye kumelihii geed beeye ah hase ahaatee waxaanu la leenahay dadka walaalahaye ee waxa weeye dhirta leh iyagaanu la leenahay waxa weeye waan la munaafacadsanaynay waxtar bay noo ahayd haddase waxa weeye gobolkii indhuhu isku qabsaday aad iyo aad waxaan xukuumadda madaxweynaha sharafta leh aan uga codsanayaa inuu shirkaddii asli maydi noo sii daayo hadduu eebbo xugmo waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan waxa weeye ugu hambalyeynayaa beelaha aan ka soo jeedo sida wanaagsan ee uu iminka u dhiiro gelinayo ee loogu qabanayo sidii shaqooyinkooda kor loogu qaadi lahaa aad iyo aad baan taa madaxweynaha ugu soo dhoweynayaa gobollada barigan Sanaag iyo Togdheer iyo Berberana waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa sida aad hargeysoo kale waxa weeye iyadana aad aad ugu furtay siminaarada loogu qabtay in sidaasi leeg halka gobolladana looga qabtaan insha allah biidmillaahi kariim waxa weeye madaxweyne kaaga codsanaynaa Barkhad Maxamuud Geedi Bulsho TV magaalada Ceregabo.